kulanti waad wanaagsan daawadayaal dhuhur waan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka haragalka RTN waxaanu idin la socodsiinaynaa aniga ahna Cabdi Said Saalax barnaamijku si toos ah ayuu wixii kaga imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi qodobadaas ku daawan doontaan hadii uu rabidmana waxa kamida doorashada gudoomiyaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qabsantay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sidoo kale rais wasaaraha hore ee Soomaaliya Muur Xasan Xuseen Nuur Cade ayaa waxa uu ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska wadamada bixiya deymaha ay ku mideysan yihiin ururka Paris Club-na waxa ay isku raaceen in Soomaaliya ay kaafiyaan deyn dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka Kongareska dalka Mareykanka dhanka kale waxa uu meel mariyay caafinta deynta Soomaaliya uu ku leeyahay qodobadaas iyo qodobo kale oo duwan oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka haragalka soo noqod wanaagsan hadawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka haragalka RTN oo faafasan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay maanta waxa ka qabsantay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku tartameen laba musharax fadhiga doorashada ayaa waxa ku sugnaa 93 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaas oo musharaxiinta u kala codeynayay waxana gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay xilibaan Dr. Cali Saciid Fiqi oo ahaa safiir Soomaaliya u fadhiyey midowga Yurub labada musharax ayaa waxa ay codadka u kala heleen 84 cod waxa helay Dr. Cali Saciid Fiqi oo noqday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halka laba codna uu helay musharaxii la tartamayay oo ahaa Maxamed Cabdiraxmaan waxana halaabay 8 oo cod gudoomiyaha gudiga doorashada gudoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xilka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku guuleystay xilibaan Cali Saciid Fiqi go'dhoweyda ayaa sidaasi la shaaciyay in go'dhowna waxa lagu gudagali doonaa doorashada gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed hase yeeshee xilibanada ayaa loo fasaxay qado iyo salaad in ay soo tukadaan daawadayaal waxa hoolka ay ka socotaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan wariyahayaga naga soo waramay magaaladaasi Baydhabo ee Cabdullaahi Arfaane in Cabdullaahi soo dhawo hargal wanaagsan hello assalamu alaykum hello wa alaykum salaam nima waan ku dhawahay barnaamijkan aan garka RTN TV waxaan ku soconaa madaxweynaha dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdullaahi bay waxa naga warantaa ka socda maanta ee doorashada gudoonka golaha wakiilada ee dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya koodal koramka ayaa soo xadiray dhammaan xilwanaada golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana qabsamay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka
أو ترتمي إلا إيوه لو مشرح أو كلا محمد عبد الرحمن نور إيوه دكتور علي سيد فقهي دورشدة أيها هيد من سعوتي مدو وحانا كبوليستي دكتور علي سيد فقهي أو هلي سيداتي نشتح عود هلك مشرح كلا أو ترتمي بدون كبرمانكا محمد عبد الرحمن وهلي لبو عودة وحانا سيداسي كنا ما تي دورشدة ومبايش كبوليستي دكتور علي سيد فقهي وحنا دمن دورشدة بدون كدمياها كوات برلمان كدور دولة كونفدرالية بدل الشمالية جو بدون كلوات برلمان بدون كونفدرالية. إنه وعيا إن عبد الله أبدا من حسن تهاي هذا الكاميرا يصور دورشدة قدومية كحجي نذا. وحنا سنو كلا. وحنا سنو كلا جرا دورشدة هنا إذا علو أوتاجن مشرح لوان الشمس وأحكلي جري أوتاجن تهاي. ومشرحنا أيوة قبل شذا حلقة قدومي كحين كل واحد برمان كدولة دولة كونفدرال بريطانيا الصومالية هذا بالموقع عدة رسمية أقول يسندون تحليل كان دمن برمان ك. إن عبد الله أبدا ما تسمت هاي إن تاريخ ده قدوميها عصوب الله دارتي برمان كمامل كاسي كونفدرال بريطانيا الصومالية هذه أقول شذا الله وداكتو واقمة إن أدبا نروح هاي قد كتليفون ك أيه ضعيفة مو صورت قلين إن ورثة قريبة هادمون أن ينادو ميستو بس مرة بعد يوم كعلن جانا إن عبد الله يسود وهو بروح النظر أنت تاريخ ده قدومية عصوب برلمان كمان بكون كونفدرال بريطانيا الصومالية ما تلا دارته وما سنتين معه مشرح كلام دورشة ده قدومية برلمان كعصوب دولة كونفدرال بريطانيا الصومالية دكتور علي صدقي أيها سفير كا ميدو يوروبيان يونيون الصومالية وقاعد سنة المتقص شقينا يي مركمان تا يا لو دورتي حلكا بدون كا ولا وكيل دولة دولة كونفدرال بريطانيا الصومالية وهلي سديتني سدح عد حلكا مت كلا وقت الثاني يي عبد الرحيم وهلي لبا عد ليش السوء يي وهلي سديتني سدح عد وحا إمن كلا سوء يي إنه دعوة دوشة تومية كوات وبرمان دولة دولة كونفدرال بريطانيا الصومالية وصيدو كلا وترتمي يا إلا يو لو مشرح أو كلا مشرح قدوميها عبد الرحيم وصيدو كلا أمينو أنا أقدم بين عبد الله يو معلومين أقدم بين واحد شرا خلاف كتاجنا سو حلو ده حلو بنا ما عمل كاسي كونفدرال بيت سوماليا سدي حلو عروك يعني كرا أرين كاسي سو حلو ده حلو بنا ده قدوميها عصوب الله دور تمان تا برلمان كونفدرال بيت سوماليا لقد دريم يوم الحدود دول الدولة كونفدرال بيت سوماليا وإما كدور شذا كسر عتلاح وقصبا دولها أضياش دكان كيد دول الدولة كونفدرال بيت سوماليا أو صاح ولي حلوان لذا برمان كلوات مدوين كندم بكتا جنامرون كساسية كيد بس حتى واحد لقد هنا يا إني مرون كي مدود جد ما يسوي حتى صاح إبلاري فحنا حتى إذا سند أحمر تب إلى إذا صاح ولي حلوان لذا عن الصد أو أنا أقار الله حتى كده ذي إن نوصل على السن نظام أو أي سنة وكان عشانين بس حتى صار وجد إنه وح كان عاد من كده كان بدها من حدوي ذي لأن وذي عشان كان كده حدوذي أو بدون كان ده هذا وين كوه يي كان كدور شذا برمان كدور دولة كونفدرال بريطانيا الصومالية بس حتى وح سعداء من كدور شذا برمان كدور دولة كونفدرال بريطانيا الصومالية وح نقصون بشذا قيوا ذي كونفدرال ايه وحقا عبد الله أبدا من حدثنت هاي كاسوحو هاوريا هايقا عبد الله عرفاني ونوغس ورهما مغالدة بايدة باي حرونتو قبل كباي ايه كاسو وربحيني نغسيني ورركو ودن بي ايه دين عدور شدا مامولكو كونفدرال بريطانيا الصومالية ومانتا بغالدة بايدة بلوغو دورتي قدوميها بارا منكا مامولكو كونفدرال بريطانيا الصومالية هقامين دونا سندها سوسو عدها سين دكتورة علي سعيد فقي وهذا داود يلو لوحان كوكو دشرنا برامج كهرقل كارتي نوسي توسيدي كيغماني حرونتو تلفزيون كوكوليها مغالدة نيروبي وراكا كلاندين هينا نوحا كميدا waxa maanta magaalada London ay dalkaas Ingiriiska ku geeriyooday ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya in Nuur Xasan Xuseen Nuur Cad oo dalka Ingiriiska mudooyinka u dambeeyay xaalada caafimaad ee uu jiifay faahfaahinta warkana waxa ino haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed الله نحرست وحاودن كنجريز كوكيريو دي نور حسن حسين نور عدد رزول وزاري هوري جمهورية دا فضرال كسوماليا نور حسن حسين وكما قعديرا نور عدد وحاود شي لحي يتبن كفبراي سنة كيكون سقال بقول صدن يتدبدي وانا رزول وزاري اللي بيتبناد تاريخ دا جمهورية دا فضرال كسوماليا
نور عده وحاو شقدي سيوغوه الرئيسي او قبتي كبلابي قيبتي كستمكا او سرقال كنوغدي سند كي كونسقال بقول كنتني سيديدي لبسنا كهر مدح بناني دي جمهورية دا فدرال كسوماهليا وحانا او كميد نوغدي سراكيش بوليسك عالميغا اي انتربولو يقانو توبر عيدان او ديبادا وحا او ديري مدحوينيه جمهورية دا سوماليا محمد سياد بر كدي مركيه او صور دمايستي وحا او دراسيي كلية دا شرعيغا جامعة دا امد دا سوماليا ايو اسكول لغو مغا عابي جري شرعيغا ماليا دا او كويا الله ودن كا تاليانيغا جارهن مغالا دا روما هل كاسي او كو صوبرتي وحا او نغضي قرين مركي اي داعدي دولد دي كعان كساند كي كونساقال بقل ساقاشن يكو دي دالكنا او بربر غلاي وحا او نغضي حوغيه قود اي ارورك بيش عاسي سوماليا دي بيش نوفمبر ساند كي لبادا كون ايو تدوبا دي مدحوينيه دولد دي كوميلگار كا هيدي لغو صور رسي ودن كاكينيا عبدالله يوسف احمد وحا ريزو الوزاره او مغا عابي نور حسن حسين نور عده كدي مركي ويس عزيلي ريزو الوزاره مركا سيجيري علي محمد جيدي لباتان يساقالكي اكتوبر ايس لسند كاسي مرحوم نور عده مركي او عدك كلسوني دا كهلي بارلمانكي كوميل جاركا ها وحا وقت كوبان كدي بكود واقعي حكومتك كوبان تدباتان يسادو حبنود اوكلا ها صدن ايو كو وزير كو يتبن وزير دوله ايو صدن ايو كو وزير كوحيجين 17 ديسمبر waxa uu isbeddel lagu yareynayo xukuumadda ka koobnayd 73da uu ku sameeyay waxana uu magacaabay xukuumad cusub oo lagu soo koobay 17 wasiir 5 wasiir ku xigeen iyo shakhsiyaad ka baxsan baarlamaanka xilligaasi 17 Janaayo waxa wasiirada cusub ansixiyay baarlamaanka kadib markii codayn la sameeyay kalsoonida lagu siiyay 223 cod waxana ka soo horjeesay 5 xildhibaan iyo 2 mudane oo ka aamusay Nuur Cade waxa uu udub dhaxaad u noqday wada hadalkii dhaxmaray dawladdi kumeel gaarka ahayd iyo garab kamida maxkamadihii islaamiga oo saldhig ka dhigtay wadanka Djibouti waxana ugu dambeyn dhisay baarlamaanka koobna 3 dhinac oo kala ahaa dawladdi kumeel gaarka ahayd maxkamadaha iyo dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha uu qabtay sanadkii 2017 waxa uu baneyay sanadkii 2009kii kadib markii Djibouti lagu doortay madaxweynihii dawladdi kumeel gaarka ahayd Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo isna ra'iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Umar Cabdirashid Cali Sharmarke madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha gudoomiyasha labada aqal ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyay waxaana u hadlay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo oo sheegay in guud ahaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dadka shacabka ay wa tacsiyeenayso geerida Allah uu naxariisto marxuum Nuur waxaa daawadayaalha dhanka kalena Sultan Maxamed Sultan Yusuf oo ku sugan dalkaasi Australia ayaa waxa uu ka tacsiyay geerida ku timid ra'iisul wasaarahii hore ee dawladda kumeel gaarka ah ee dawladda federaalka ee Soomaaliya dhahde Allahu naxariiste Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kulli nafsi daaqatul maut adduunka waa lagu soo kala horeeyay waa la kala horeynaya qof walbana waqti buu leeyahay waqtigiisa ayuu geeriyoonayaa ama uu dhimanayaa runtii waxaan ka tacsiinayaa geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade oo ku geeriyooday dalka UK magaalada London ee caasimadda dalka loogu arimiyo 4th April 2020 inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaygi ilaahay ha u naxariisto jannada firdowsa allah ka waraabiyo anagana allah nooga daba naxariisto adduunkan qof walba waqtigiisa iyo saacadiisa ma dhaafayo laba isbuuc uu ku xanuunsanaa dalka ingiriiska oo xaaladiisa waan ka warheynay runtii Nuur Xasan ra'iisul wasaaraha anigu waxaan bartay 2007 magaalada Baydhabo ee xarunta Bay gobolka Bay markaas oo loo magacaabay ra'iisul wasaarihii labaad ee xukuumadda kumeel gaarka ah uu magacaabay Allah uu naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed 22kii bisha November 2007 ayay ahayd waxaan ku soo booqanay oo salaan iyo ducada ugu tagnay sima aan horkacayo Reed Budlaana oo markaa shirka dib u heshiisinta Muqdisho ka yimi oo u yimi magaalada Baydhabo dib u heshiisin iyo casuumaad aan ka helay malaqyada Bay iyo Bakool ayaan waxaan ugu tagnay ra'iisul wasaaraha duco iyo salaan iyo hambalyo runtii si wanaagsan oo qiimo leh ayuu markaa noo soo dhaweeyay annaguna waan u soo ducaynay waana u soo hambalyeen waan ra'iisul wasaarihii labaad ee xukuumadda kumeel gaarka ah lagu soo dhisay
دلك كينيا وهركعي دولة كميل جار كايز الصومالية وحنلنا إن الله وإنا إليه راجعون إلى هاي هون حريستو إلى هاي جنادي فردوس الله كورابيو أنا جو كبدا اسمه دا الصومالي سلطان محمد سلطان يوسف كل نول دلك أن أستريا إدعى قارة يوروب قال هذا المجال ده سليسبروك وأيضا ضم فريسين وسلطان هذا وحنلنا هاي مرة بعد مرة دحادبة قويس كيسي أرور تيسي إيهل كيسي إيه قرابة دي سيبا وحام الله الله أون حريستو عبهن إلهي أون حريستو رسولو ساريهني إلهي جنة فردوس الله كورابيو أنقنا الله نوغد دوان حريستو ربطا إيه واحد دعاية إيه وضرد دعاية إلهي سبحان قادر وحي مسلمة إيه وحي إسلامة إيه وحي بني آدم إلهي دين عكمري سبحان قادر بان الله إنهي آدي Kongreska dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu meel mariyay dacafinta deynta uu ku lahaa Soomaaliya sida warbixinta warkan ay noogu eegay wariyahayaga Yasir Cabdullaahi Kaahin Qaati ku dhawaad 12 saacadood oo Mareykanka internetka loo yaqaan video conference-ka ku dhaxmay masuuliyiinta oo hoggaaminaya wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wakiilka ka socda dalka ku bahoobay Prisclub ayaa laga wada hadlay muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay dalalka ku midaysan BRICS kala ay Soomaaliya ka caafiyaan dhimaha lacageed ee lagu leeyahay wadamada ku buhoobay naadiga BRICS kaab ayaa boogaadiyay Soomaaliya inay soo gaarto heerka go'aan qaadashada iyadoo ka mid ah dalalka saboolka ee lagu leeyahay dhimaha faraha badan ee samatan bixintooda loo soo maro hanaanka loo soo gaabiyo HIBC warsaxaafada kasoo baxay dalalka kumid ee BRICS kaab ayaa lagu sheegay in dadaalada ay Soomaaliya sameysay ay ku hoggaaminayso in Soomaaliya ay ka caafiyaan lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay go'aanka in kasoo baxay wadamada ku buhooyay BRICS kaab oo dalkeena laga caafinayo lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka oo ay ka mid yihiin deymaha lagu leeyahay Soomaaliya anigoo ku hadlaya magaca dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinayaa talaabadaasi ay qaadeen Press Club waxaan rajaynayaa in inta dhiman ay naga caafin doonaan sidaasi waxa yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dalalka Jarmalka Belgium Denmark France Talyaaniga Japan Netherlands Norway dalweynaha Ruushka Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Press Club ayaa goob joog ah shirkaasi iyadoo ay ku wehelinayeen wakiilo ka socda dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ay ku hawlan isla markaasina qaabilsan ka shaqeynta arrimaha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay hay'adda lacagta adduunka ee loo soo yaqaan IMF iyo waliba Baanka Adduunka si kastaba ha ahaatee muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliya ayaa u gashay hirdan adag sidii looga cafin lahaa qaybihii dhexe ee barnaamijka hargalka RTN ayaan ku gudajirnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay ka cabanayaan sixir barar qiimaha macaashada oo kor u kacay xaafadda Islii oo Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Nairobi sidoo faafaynta warkan ay noogu eegay wariyahayaga Cabdiraxmaan Qaliif oo booqday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi beeca badeecooyinka xaafadda Islii ayaa cirka isku shareeray kadib markii ay dhawaan dowladda Kenya wadankan saartay bandow bilaabanayo halka saco habeenimo ganacsatada Soomaalida ayaa sheegay in meelaha ay ka keeni jireen badeecooyinka ay albaabaha xirteen taasoo sababtay in badeecooyinka xaafaddan yaalo ay yaraadaan qaalina ay noqdaan maqaaxiyaha xaafadan oo ay ku noolaayeen dhalinyaro badan oo albaabaha loo laabay ayaa sidoo kale sababtay in kuwa furan ay qaaliyeeyaan beeca cunnada beeca dharka oo ay xaafadda Islii caan ku tahay ayaa sidoo kale cirka maraya surwaalihii la gadi jiray 1000 shilin ayaa waxaa hadda la gadayaa 2000 oo shilin beeca kabaha ayaa sidoo kale qaaliyoobay haa badeecooyinku waa qaloobeen sababtoo ah badeecooyinku waxay ka imaan jireen dalka jeenaha 900 islii lagu iibiyo nooc walba yihiin raashinka dharka maacuunta elektroniga dhismaha wax walbo jeenay ka imaan jireen wadanka jeenaha shaqadiisa haday istaagtay badeecadii imaan jirtay bardhay waxaa laga yaabaa boqolaal ku tiran inay soo geli jirtay boqolaalkii ku tiran haday istaageen oo wixii istoogahu yaalla kaliya uu yahay waxa gadmayo
وقصه بدعادي بيع اذا واس بدل شيء درك واس بدلي الكترونيك واس وحول ببيع عودي كوري وسعودان واس بدلين مركب بيع بدعاده واس بدل شيء واس بدل لوين ولبي اسيف يعني بكوس وحا بحايا لك وحا حرم ان اذيق يدي ان جاينا وكل كي ايماناي وحول بو وخليه وين سيدا عنتدي وكالي وقالي وزي ان على وها وكالي وحد وحول بي خليه وين والله أديت حكم ده سيدا با شام بده حتى بيخلوه وحيال بدنا خلوين جبس حتى بيخلوه بدأ أولينك حفظ إسلي ويقاليوين أدر كاس أوجيس حكم ده حقاليو وحقاليو وحكم ده سيدا ما أرك أديجها بكوس ما مقايوين كالتمي سو مرك عن كهلا مقايوين أنت بدن بحد ولا وحري سو مرك قرشات كأوجيسي ده كي أبسط أي حساب درتت bandowga dalkan saaran ayaa sidoo kale yareeyay faa'iidooyinka ay ganacsatada ka heli jireen xaafadan abdurrahman khalif rtn isli nairobi waxay daawadayaal warbixin kala duwan ayaa ino soo socda oo magaalooyinka jawhar iyo sidoo kale jigjiga iyo magaalada muqdisho balse markan aan aadno magaalada muqdisho ayaa dhaqameedyada lagu garaaco durbaanka ama basareemaha waxa ay qayb ka yihiin in ciyaaraha lagu daawashada jecliyaha ama lagu xiyeeseynta badan yahay gudaha Soomaaliya waxa inta badanna in ciyaarahaasi laga dheela gudahaanba ee geyiga Soomaalida iyadoo qaabab kala duwan ama magacyo kala duwan ay leeyihiin ciyaarahaasi oo si gaar ah loogu dheelo gobol walba ciyaar gaar ah haddaba munaasabadaha aroosyada iyo meelaha farxadaha meerada ayaa inta badan ee lagu soo bandhigaa ciyaarahaasi ee dhaqameedyada haddaba wariyahayaga ee Cabdishakuur Shaasha oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheekada soo socota waxa uu nooga diyaariyay mid ka mid ah ciyaar dhaqameedyada Soomaalida aanka ka ah ee lagu iyo in taariikhda reemaha amsi durbaanka uu ku leeyahay ciyaaraha Soomaalida dhawaaqa durbaanka waa mid u muuqda mid ka mid ah muusiga dabiiciga ah ee laga tumo gacmaha intii ay Soomaali jirtay sidan ayaa loo garaacayay durbaanka waana mid ka mid ah dhaqanada soo jireenka ah ee dalka waxaa jira laashin urinaya hees dhaqameed lagu laro durbaanka taasi oo fura u ah ciyaar dhaqameedka saddexoolayda iyo dibka ciyaarka ee durbaanka lagu dheero kamida guriyaha ku yaala degmada Xamarjajab ay ka socotaa mashruucan waxana loogu dabaaldegaya meherka lamaane cusub oo nolosha ku boobaya maanta ambalyo heelka maanta cashiir wax kama qamale ma sha Allah farxadeen si wanaagsan u dhamaaneysa ninka duwan ayaa jira salaada laakiin ma sha Allah maanta walaal ii waalid meeshaan isku imaadeen ambalyo ambalyo ciyaarta la dheelay ciyaarta ciyaarta la dheelay ma sha Allah waxa la ka seenay male maanta kor ii hoos loo boodoya maanta mar ma na fuusho waad in salaamay dhamaantiina meel walba dadku joogtaan maanta waxaan joognaa xaflada walaalka iyo walaashay oo meerkooda maanta ka dhacay Muqdisho gaar ahaan xaafada Xamarjajab
waxaan hambalyeynayaa walaalkay maxamed iyo walaashay ikraan waxaa leeyahay aroos wacan midka ku wartiino ilmo qeyr qaba aad ku heshaan ilaahay ha idinkaga dhigo dhammaanteenna waan faraxsannahay inaan arooskooda maanta u ciyaarno sidaas iyo nabadgelya dhammaan way salaaman yihiin arooskoodana aad iyo aada ugu hambalyeynaciyaar hadda waxaa la ciyaaraa gurbaanka ee dadkaaneeta ee garaacdaan nikada iyo sidoo kale ciyaaro badanaa gudaha ka socdaan aad iyo aadaan loo wada faraxsanyahay waan loo damaashaada alxamdulilah maasha allah tabaarakallah ikraan awees mabaruuk allah ibaarfiid waddanka sameeshii la joogo yurubaa dhihin sacuudigaa dhihin maasha allah tabaarakallah waa ku faraxsannahay aroos kheyr qabto wiil iyo gabar caano maasha allah ya helehelay maasha allah tabaarakallah arkus yaa fahantino mabaruuk ayaartan goormaad teeshaan cayaartan waxaan ciyaarnaa markaan aroos qabno farxad farxaddaan muujinaa maasha allah tabaarakallah alxamdulilah ilaahan ku mahadinaa aan ku shukrinaa aroos kheyr qabta allaha noogu dhigo wiil iyo caano meel kastoo aad joogtiin luqiy cali muudey mune axmed macalin xiise gaar ah ayuu xambaarsan yahay durbaanka waxaana meesha uu ka guuxayo dhawaqa durbaanka isugu yimaada dad badan oo danaynaya daawashada iyo ka qaybgalka cayaaraha durbaanka lagu dheelo waxaana jirta xirfadley ku takhasustay garaacista durbaanka oo loogu yeero durbaanley kaasi wuxuu ahaa wariyahayga cabdishakuur shaashaah oo inta badan magaalada muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee koonfurta dalkan iyo soomaaliya inta badan inooga soo gudbiya sheekooyin xiise badan iyo warbixin xambaarsan ee taariikhda soomaalida iyo sidoo kale dhaqamada kala duwan ee dadka soomaaliyeed ay leeyihiin daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hargalka r t n oo si toosa idinkaga maraya xarunta t v ga ugu leeyahay magaalada nairobi ee qeybihiisa dambe ayaan weliba ku guda jirnaaya ardayda iyo dadweynaha degmada walloweyn ayaa waxa ay ka qeyb qaadanayaan caratuur laga sameynayo wadooyinka qaar ee degmadaasi walloweyn kuwaas oo biyuhu ay fadhiisan jireen xiliyada roobabka udo warkan waxaa magaalada walloweyn nooga soo diray wariyahayaga mahad axmed cali sheekeeye si loo xoojiyo fahamka beeraha iyo wax soo saarka kala duwan ee dalka waxa ay waqti la qaadanayaan qaar ka mid ah beeralayda tuulada kaluunde oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada jua beeralayda johar ayaana xilligan u diyaar garoobaya tacbashada beeraha maadaama lagu guda jiro xilliga guga midooga dhallinyarada beeryaqaanada soomaaliyeed ee saaya oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro barata cilmiga beeraha ayaa waxa ay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada johar ka bilaabeen in ay beeralayda ku wacyigeliyaan wax soo saarka beeraha si loo tacbo abuurka galeyda ismaaciil cabdulla barre ayaa sharaxaad ka bixinaya u diyaar garowga ay ugu jiraan tacabka beeraha maadaama xilliga roobka yahay ama uu bilaabo degmadu jogo sidoo kale degdegaan sidii ay waxsoosaarka waxsoosaarka
qaar ka mid ah dhalinyarada barata cilmiga beeraha ayaa sheegay in ujeedkoodu ugu weyn uu yahay in bulshada gaar ahaan beeraleyda ay wacyigelin u sameeyaan si uu u kobco wax soo saarka beeraha. Waxaan maanta soo booqanay mid ka mida beeraha Jowhar ee caan ku tahay, waxaa la sheegay in lagu magacaabo Kulundi. Maasha allah, beeraha sidaad u jiddaan waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaaran, iyadoo laga faa'iidaysanayo xilli roobaadka hadda nagu soo aadan ee guga webiga inuu biyo keenay. Saas la adligeed waxaa muhiima in laga faa'iidaysto beeraha iyo waxyaabaha ku aadan deegaaneed, lagana digtoonaado arrimaha ku aadan ee khatarta sida fatahadaha oo kale, isdaba joogjoogtada sida roobabka kale hadday bataan way saameynayaan beeraha. Marka waxaa muhiim inaan ka digtoonaadno arrimahan ku aadanna wacyigelineedna deegaanka waan ka siinna qaybna waan ka ahayn ba maalmahan soo aadneed. Ujeeddaan waxay wadaa falitaankii howlo shaqo ayaa ka socda. Beeraleydu waxa ay u diyaar garoobayaan roobabka guga oo dhowaan curo raba. Deegaano badan oo dalka ka mida way ka curteen. Hadda waxaa socda beertan, waxaa ka socda mataqaanaa falitaan ayaa ka socda. Beeraleydu aad ayay ugu mataqaanaa diyaar garoobayaan. Sida oo kale waxaa jirta deegaano ka mid ah deegaanada maamulka Shabeellaha waa sidaan oo kale. Annaga kasaaya ahaan waxaan ugu nimid beeraleyda inaan siino tale, tusaale wixii aan dhaano, waana ka faa'iidnay, waxyaabo badan ayaan ka faa'iidaysanay. Marka la gaaro xilliga gu'a waxaa beeraleyda saameyn xoogan ku yeesha cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo baabi'iya wax soo saarka beeraha. Haddaba sidee loogu hortegi karaa? Waxaa sharaxaad guud ka bixinaya guddoomiyaha saaye ee Jowhar Cabdicasiis Xasan oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Jowhar. Waxaa jira wax la yiraahdo Anya oo la sheegayo in geeska Afrika uu ku soo wajahan yahay gaar ahaan Soomaaliya. Anyaxaas waxaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto beeryaqaanada ama beeraleyda Soomaaliyeed ee xilligaani ku jirto. Soomaaliya haddaa ogtihiin roobkii bilaawday qaar ka mid a gobollada dalka waxaa ka bilaawday roobkii guga ka bilaawday. Jowhar sidoo kale asigana wuu ka bilaawday roobka guga, waxaana soo gaartay sasantiisa ama caraftiisa ama udgoontiisa. Marka roobkaasi waxaa loo baahan yahay anyaxaasi in la sameeyo kahortag, haday noqonayso in dowlad laga kaashto, haday noqonayso in beeraleyd isku imaadaan ay sameeyaan corporation ama wadatashi ay sameeyaan si anyaxaasi biological ahaan ama chemical ahaan sida looga hortagi karo. Allan waxaan ka baryaynaa inuu naga leexjiyo barwaaqada noo taalana sideeda noo ahaato, beeraleyduna iyadoo waxaan u rajeynaynaa in beertoodu u ahaato wax soo saar fiican u lahaato, barwaaqo kale oo sidaan ka sii wanaagsan u ahaato. Dhinaca kale, Cali Xaashi Fowd Cadiif oo ah guddoomiyaha saaya ayaa sharaxaad ka bixinaya safarka ay u soo galeen Jowhar iyo wacyigelinta ay u sameynayaan beeraleyda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaan joognaa beer ka mid a beeraha Jowhar oo runtii uu ka socdo diyaargarowga guga. Waad u jeedin beerta waxaa ku jirta cagaftii, waxaa la isku diyaarinayaa sidii wax loo soo saari lahaa maadaama uu roobkii guga hadda uu da'ya ama uu soo dhow yahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay in aan kala qayb qaadanno in fidinta fahamka beeraha, maadaama uu yahay mahlayskeennu tacab iyo tacliin oo ay tahay in aan wax ka fidinno fahamka beeraha oo aan beeraleyda waqti la qaadanno. Waxay ka mid tahay astaamaha lagu yaqaano ururka Saaya. Maantana waxaan joognaa Jowhar waxaana ka wadnaa fidinta fahamka beeraha. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan beeraleyda waqti la qaadanno oo aan intaan cilmi Ilaahay na siiyey aan u dhiibno ayagan aan cilmi ka qaadanno. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, ayaguna wax badan ayay naga faa'iideen sida aan rajaynayo. Beeraleyda Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan u diyaar garoobaya wax soo saarka beeraha maadaama la gudagalay xilliga guga, waxaana ay u baahan yihiin in loo sameeyo wacyigelinno badan si ay ugu dhiiradaan
waxsoosaarka beeraha maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay waxsoosaarka beeraha iyo biliba xoolaha. Xamdi Dool, RTN. Isoo noqod wanaagsan hadawad iyo waxaan soo gaarnay qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka Xaragalka RTN. Taasina waxa ay ahayd wariyahayaga Xamdi Dool oo magaalada Jowhar inooga soo dirtay war la xiriira beerleyda Shabeellaha Dhexe oo u diyaar garoobaya tacabka beeraha maadaama la gudub galay xilliga googa. Dib haddii aan ugu noqono daawadayaal magaaladaasi Walaweyn, ardayda iyo dadweynaha degmadaasi Walaweyn ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan si wada jir ah ee caratuur laga sameeyay wadooyinka qaar ee magaaladaasi ee degmada Walaweyn, kuwaas oo biyo fadhiisin ee u ahayd hore xilliyada roobka uu jiro. Wariyahayaga Mahad Axmed Cali Sheekeye ee Dunkudbine. Qaybo ka mid ah Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya waxaa ka curtay roobka guga. Degmada Walaweyn waxa ay ka mid tahay degmooyinka uu ka horay roobka. Waxaa jira wadooyin fara badan biyuhu ay fariistaan xilliyada roobka uu da'o. Haddaba, si taasi loogu hortago, dadweynaha degmada Walaweyn iyo ardayda iskuulada ayaa ka qayb qaadanaya caruur lagu sameynayo qayb ka mid ah wadooyinka biyo fariisadka ah. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya howlaha lagu dayactirayo wadooyinka ayaa RTN la wadaagay dareenkooda ku aadan isilqaanka carada lagu tuurayo wadooyinkan. Bismillaah, magacaygu waa Sidaam Xuseen Ismaaciil oo ku nool degmada Walaweyn. Waxaan ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Walaweyn. Haddii aanahay dhalinyaro ku nool degmada Walaweyn, wadadan dhibaato badan ayaa ku qabnay. Maasha Allah, alxamdulillaah, maanta horta waa la habeeyey. Labada maalin dhan dib habeen ayaa ku socday mufaanta. Wallaahi wadadan waxay ahayd wada raf ayay ahayd mufaanta. Ma lagu socon karin, baabuurada dhib ayay ku qabeen markasta, moostoori iyo wax lay jawaa mufaanta. Hadda alxamdulillaah waa fiicanta, wadadan liisha laga dhigay mufaanta. Magacaygu waa Xasan Maxmuud, waxaan ka soconaa iskuulka Saxan Saxo. Waxaan u soo baxnay inaan deegaankeena hagaajisano. Dadweynaha waxaan ugu baaqay in yani lacag iska qaadaan oo wadada habaysan deegaankaada ay dhistaan, horumar ay keenaan. Foolkaaga dhaqo filka waxa weeyaan nabad ee maxay tahay magaalada Bilicdeeda ku jirta. Marka waxaan u soo baxnay inaan wadadan dadku inta badan ee baawureyda dadka socotada inta badan xaafadaha ay dhib ku qabeen, baa haddeer waxaan u soo baxnay inaan ka qaadano hagaajinteedii iyo maxay tahay in aan sinno caradii aan tuurno. Waxaan rabnaa misana sidoo kale inaan caro tuur kaliya ku ekeen. Waxaan rabnaa wixii kale hool ka soo baxay inaan ku sii wadno hawshatan. Bismillaahi raxmaani raxiim, anigu ah Faisal Maxamed Macalin Cumar oo na ka socono iskuulka Saxan Saxo. Maanta waxaan soo baxnay inaan hagaajisano deegaankeena. Deegaanka haddii wax loo qaban waa in dhibaato badan baa soo gaari karta. Sidoo kale waxaan doonayaa inuu iskuulada kale nagu soo daydaan. Danteena waxay tahay hadda inaan deegaankeena hagaajisano. Waa arrin aad u fiican weeyaan qof walban oo maxa weeyaan mahadiye weeyaan, gaar ahaan aniga haddaan ka hadlo iyo guud ahaan maxay tahay bulshada Waraween iyo iskuulkan ka soo haddaan ka hadlaba. Waa mid waxa weeyaan aad loo mahadiyey. Cidii tallaabadan soo qaaday ama soo aasaastayna ama ku fool lahaydna waxaan u mahadcelinayaa in Ilaahay ajarkeeda siiyo. Maxaa yeelay dadku haddii wax tallaabo haddaad qaado fiican ay kuu sheegaan waxa weeyaan waa loo mahadceliyaa. Waxaan leeyahay howl fiican ay qabteen, waxay mudan yihiin in lagu dayo. Dadweynaha waxaan u baaqayaa ku nool degmada Walaweyn inay wadankooda ay dhistaan. Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale, gaadiidka iyo dadweynaha waxay dhib ku qabaan isticmaalka wadooyinkan oo qaarkood ay suurtagal tahay inay go'aan marka roobku uu da'o. Mahad Axmed Cali Mahad Sheekeye ee telefishinka RTN, degmada Walaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ay daawadayaal qodobkaasi wuxuu gun iyo gabagabo u ahaa war barnaamijka Xaragalka RTN oo si toos ah kaga imanaya xarunta telefishinka RTN oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Intii aan ku guda jirnay barnaamijka Xaragalka, wararka ugu waaweynaa ee aan ku soo qaadanay haddaan dib ugu noqdo aan xasuusiyo daawadayaasha waxaa ka mid ahaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka qabsoontay magaalada Habeedhabo, iyo waxaa guddoomiye loo gudoomiyaha baarlamaankaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku guuleystay injineer Cali Siciid. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada London. Allaha naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade ee wadamada bixiyay deymaha
waddankaas kongreska aan dhahde kongreska dalka mareykanka waxa uu meel mariyay caafinta deymaha Soomaaliya qodobadaas iyo qodobada kala duwan ayaan ku soo qaadanay oo faahfaahsan intii aan ku guda jirnay barnaamijka hargalka arti inuu si toos ah idin kaga maray xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi waxaana si toos ah halkan idin kala socodsiinay aniga waxaan Ciimi Saciid Taala inta barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.